رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالي مدن حسن علي قيره وإنك بدن عفرتن عشكو سقنامي قلادة الوسم الرابع عاصمة الدولة قبلات كقل مدوك أيا واحد الوسم أي حفلة سقوتنا وحنا حفلة دكسو قيب قلي حلبانو وزيرك ترسن دولة فدرالك الصومالي يشدو كلمة من قبلات كقل مدوك ودياش الدقان كديقان هذا مامو كقل مدوك أيا بقادين يشدو كليهم بلي ودري رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالي مدن حسن علي قيره وحين كوب بقادين هيرك وسو قارسي مامو الكعصوب أيمي كالاسم أيا قل مدوك هاد بان أقول ما هاد علينا إنا waxay meesha u joogeen waxaan ognahay in wax hagaagan inay ahaayeen danta ummada dan aan ahayn oo leeyihiin hadda ma ognaanagu in ummada gaar ahaan galmudug waxa uu hagaagan bay meesha u joogeen arinta waan u mahadcelinaynaa waana taageereynaa waana garab istaageynaa dawladdan waxa ayaguna amaan mudan مسؤولينتي أول قلم ذو ماشى هرى وسي شوكتي أو إلهي إذن كيس هداني ماشى شوكن أو يسن شقينا إن أبني لا يسوي ما هذا يمال لا يسوي ما هذا الله مهلا أيها أنا وأم هذا علينا هنا إذا الله عدي كغيب قادتي المرع كستها وضتي أيها أنا وأم هذا علينا هنا بركة حقته وسير كاربها جودها أو أيضو حالات مرسن usoo bareeray halkan oo muddadeed ogeeydeen joogay oo siduu meesha ku yimid aanu isla ogeyn iyo ra'iisul wasaaraha oo markuu ka daba yimid isaguna ku dhabar adaygay ilaa maanta heshiiskii la saxiixo dhammaantood iyaga iyo baallahooda wasiirada iyo xildhibaanada la shaqeeyey waa u mahadcelinaynaa qaranka taariikhda lama sheegin weli lama sheegin ra'iisul wasaare ama madaxweyne soomaaliyeed oo gobol ku maqnaada muddo intaas la'eg ama barkeed ah ama rubaceed ah waa markii ugu horreysay waxay caddaynaysaa arrintaasi waxay caddaynaysaa dedicationka iyo ka go'naanta ay ka go'an tahay galmudug micdo leh inay timaado qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada dhuusamareeb ayaa sidoo kale hambalyay u jeediyey ra'iisul wasaare xasan cali qeyre waxayna ku bogaadiyeen hanaankii sidoo kale dhisitaanka uu ka qaad galmudugta iminka aasaasmaysa oo dowladeena sharaftale noo keentay hamar noo keentay waxaan leenahay hambalyo hambalyo waan soo dhaweynaynaa waxaan kaloo hambalyo hambalyo leeyahay ciidanka amniga ee maanta la wareejiyey xafladooda quruxda badan waan soo dhaweynayaa waxaana leeyahay hambalyo hambalyo in ra'iisul wasaarihi 40 beri uu jiifo magaalada ra'iisul wasaaruhu haduusan 40 beri magaalada jiifin waa magaaladiisii al-shabaab baa waxay u fadhisaa meesha la yiraahdo bulacli dadkiisii ayna kor saaranta al-shabaab inuu magaalada u yimaado oo uu ciidamo keeno uu ku xoreeyo asagaa laga rabaa macalin nuur cilmi cabdulle gudoomiyaha caasimada dhuusamareeb ayaa sidoo kale xafladda ka hadlay waxauna bogaadinayo sidoo kale u jeediyey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug iyo sidoo kale ra'iisul wasaare xasan cali qeyre iyo garab istaag iyo taageerid howlihii soo socday oo ugu dambeeyey hadalkii madaxda qaranka iyo kuwa isteedka culimmaawdiinka dhammaantood maantay shirka jaraa'id ay kasoo jeediyeen waxaa leenaa arrimahaas waa ku faraxsannahay caasimadu waa caasimadii galmudug waxaan si gaara uga mahad celinaynaa ayaamahan si gaaraha la ysku wacwacayo khilaaf baa jira nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam baalka shaydaanka la yidhaah majra dambi buu dadka uga sugan yahay marka shaydaan baa dadka wax u sheegayo xitaa haddii wax yar jireen waxbaa laga dhigahay marka inta maantay buuggaas la laabo in lagu baaqo dalka Soomaaliya oo dhan dowladda qaranka mas'uulka ah in ciidamadii qaranka si toosa amniga ay u sugayaan cid walbana ku koosanaato aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan aad u ammaanaynaa una mahad celinaynaa taariikhduna xusi doontaa tiimka uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha qaranka xildhibaanada iyo wasiir محمد تونا إلاو وراركة تلفزيشك إستار دوسو مرهب.